مركز حسن كودو ايا كسو وريكتي كولكي دولدي هوري او غامنا يا مدن محمد عبد الله فرماشو وسي رسمي او شاعيين ان جوجين قاد كي ايمان جيره دلك كينيا ايمان جيره ديغنادا سوماليدا دولدان عصوبو او غامنا يا مدن حسن الشيخ محمود ايا شاعيساي ان سي رسمي لو دافور دونا كينيستا قاد كي ايمان جيره دلك كينيا يغونا شيغي ان لوو بدل دونا قيب كميدا خيرات كا دلك سوماليا كسوبخا هدابا ارينتاسي waxaan wax ka weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Garowe caasimadda Puntland sida ay u arkaan keenista iyo dib u soo noqoshada qaadka Kenya ka iman jiray iyo in loo beddelo qayb ka mid ah khiraadka dalka uu ka mid yahay kaluunka qaar ka mid ah shacabka oo aragtiyadooda ka dhimanayaan sidaan ay dhahayn qaadka Kenya iyo qaadka Ethiopia midna marmaana Ilaahay baan risaaqad khair qabto oo dhaanta weydiisan haduu socday isaga dantiisa keensan jiray wax daran anaga noogu jirta ma jirin qaadka Kenya hadii uu khayra waan is qabanay Kenya anagu heshiisna nama dhaxmarin badayadii bayba diyaar ku yihiin iyo khayraadka yagii Kenya hadii la soo celiyay qaadkiisi anagu dadka qaadka gadaanuna ani ahaan markaan ka hadlayo qaadwalaha qaadka Kenya dhadhan noo dhaama oo lacag noole hadana waxaan rabaa qaadka Kenya marka la keeno lacagtu inay milixdayada iyo khayraad hargaha yagii iyo khayraadka lacagta ayagu rarayaan aan la rarinay anagana lacagtu wax naga soo gasho walaalana qaadka Kenya ku taaga baan taageersanahay in nalo fasaxo waxaan ku leeyahay hareeriga waxaan ku qaadnaa faqri waxaan doonaynaa miirowga anigu waxaan cunayaa ilaa 9 jirkeygi taasna ka soo wareegtay adiga waxa 4 iyo baf baan cunay sano ma xisaabin kartaa inta lacag kaaga baxday aad dakhli u fara badan weey ma garad marka waxaan u leenahay qaadka hanala ka joojiyo wax aan qaadka dhibaato ahayn nooguma jiraa qaadka waxaan leeyahay dhalinyarta cunto iyo dadka waaweyn xataa dadka kala ya inuu ma taqaanaa mar dambe in la keenin waligeena ma rabno inaan cunno wax naga maqan yahay haba yar ma jirto ma rabno mana doonayno haddii soo daayaan oo dhawaan dadka dowladda Soomaaliya dad qaadano wada shaqeynkiyo yelano waxaan ku bedelayna cawska iyo hargaha tii qaadanayaan waa qaadanayna anagu anagu kaluunka eegayo maxaan kula fooxayay mid nasiimino waxaan u hayno hor sidana وعوسكي يا هرقة لبداس بنوهنا حتى على هيك يقول حبلا ده من دول مخسار ونوه يا نجا مرك لكن إسكا صور جرابوي كرد اسم على عقل كرد هذا نيو مرة منه أنت نندل كيسي تجوع ما شقة بيل كرو شقة هلا أركو قضايا كيلو قضايا عامه قضايا بيربو بيرنايا وهو أي كرم ملا شو ما كان دغاد الجامعة MMTV جروي